أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوار ورار كي يغودن بيه يقرح حوغن أو كدعي مغالة مغدشة ورار كي يغودن بيه يقرح حاسي أو لغو دلينين عانك أها دقمال داينيلة ورار كالدوان اياكا صوبح اي خسارها كدش اي خرح ساكا كدعي خيبا كميدا اي دقمال داينيلة اي قبل كبنادير كاسو جيست اي دمشارة هال قفصي دا اي حقيجيان الى داتك ديگان كاهي خرح او جوك تيسالاق مقلي اي حافظة دقمال داينيلة اياكا دعي حافظة بانكالا اي دقمال اسي اي دولالا بيكسر اي غاري اولا سعودي مامولو اسكول غاري غا اي مرقورة قرحي وحانا قوبة كدنت اي داهر حسن توحو داهر ديگ ديگل او اها مامولو اسكول كدينيلة ورار اسخلافسان ايا كسو بحيا قرحا وحانا قاركو دايشي غيان ان مامولها غاري غا لوغو حيري حالكا كوكالانا اي كو ورميان انو اها مينو لديگ اي ودادة دين عيدا عيدا مكاترسان كو امانكا ايا سيدو كالا غاري قوبة وقرحا كدعي كواسي او ميتا مرحوم كاكا قاضي هالكاسي وحانا اي سمييين باري تانا كوبان الله او نحريستي داهر حسن توحو داهر ديگ ديگل ايا سيدو كالكامي دها وحقرات كا عانكا كو اه داقن كا ديگمدا داينيلة اي قبل كبنادير مجرو إلا ايا حد وحفا فاهينا اهي او مامول كا ديگمدا كبحيي داعدا داسي ايو ديلك مامولي هي اسكول كا داينيلة قرحاني ايا قيب كا نقون ايا فلال امان دارو اهي او مالمي لصو دافاي كا داعي قدها مغالة مقدشو حل لغو جرو مرحلة دورشو دينا عكلا تليها اسلوب تا او نقضي حلبان جنرال مهد عبد الرحمن آذن او اه تليها عيدا مدى اسلوب تا صوماليا دا ايا لو دورتي حلبان كا ترسان بارلبان كا كو ايا طوبانات كا ديب دورا شمان تا كدع دي مغالا دا بايدو بايا حرون تا كوفر قلبت تليه شوب ايا كو سو بحاي كورسيغا ترسيغي سويا هاي حب بقل تضباتن إلا و إساغا او انجلين ترتن ادك مادا ملو حري كورسيغاني او كميد اها kuwa isha aad ka ahi logu hagi guusha taliyaha ida mada asluub ta aya ehed mid hori loo si uga islamar kaasina loo saadaali na yey ino ku biiro gola ha shaabka federalka somaliya maada ma loo xirey kursiga hobbo qol todobaatani labo sido kala ninkan aya ah soddoga madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeeda somaliya oo ay u dhaxdo gabar uu dhalay taasi oo sii xoojisay guushiisa doorashada arrintani ayaa sidoo kale meesha ka saaraysa isku daygii fila soomaaliya ee ku aadanaa in baarlamaanka uu soo galo madaxweyne lafta gareen si uu u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka kadibna uu ku biiro ololaha dib u doorashada ee madaxweynihii hore dhowaan ee maxamed cabdullaahi farmaajo mahad cabdiraxmaan oo loo yaqaano taliya shuba ayaa ku biiraya saraakiil horey loogu doortay golaha shacabka waxaana ka mid ahay fahad yaasiin cabdullaahi kulanjiis mareexaan yaasiin ferey bashiir ameeriko halka kuwa kalena ay waayeen sida bashiir goobe iyo indhaqarshe dhanka kale xaawo sokor cali ayaa ku guulaysatay kursiga tirsigiisu yahay hob eber 47 waxaana ay heshay 79 cod halka faaduma maxamed isaaq ay heshay 18 cod doorashada ayaa haatan sii soconaysa waxaana qorshuhu uu yahay in maanta oo 15 Maarso ay doorashada soo gabagabeeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isla Koonfur Galbeed ayaanu ku jirnaa maamul goboleedkii ugu horeeyay oo soo gabagabeeyay waxa uuna noqday Koonfur Galbeed maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horeeyay ee soo gabagabeeyay doorashada xubnaha golaha shacabka oo lagu balamay in la dhameystiro kama dambeys ilaa 15 bishaan aanu ku jirno Maarso guddiga sid ee Koonfur Galbeed ayaa maanta oo ay ku eegtahay waqtigii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo doorashada soo xulaya kuraastii ugu dambeeyay ee maamulkaasi kuraasta doorashadoodu la qabtay ayaa kala ah 47,407,497,481 talaabadan ayaa ka dhigan in Koonfur Galbeed ay dhaqan gelisay jadwalkii u dambeeyay ee doorashada golaha shacabka kaas oo ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka doorashada baarlamaanka ayaa soo martay heerar kala duwan iyada oo deegaanada qaar ay ka jiraan caqabado hortaagan dhammaystirka doorashooyinka waxaana ka mid ahay garbahaar iyo baladweyne oo ay weli ka taagan yihiin murona hareeyay kuraasta taalla halkaasi soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda adag ee kala guurka kadib isqabqabsiyo dib u dhigay doorashooyinka dalka oo dib u dhacay hal sano iyo ka badan si kastaba ha ahaatee maamulada qaar ayaa la rajaynayaa in ay ayagana soo dhammaystiraan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah buuq ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin xabsiga loo taxaabay waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hoggaanka shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya
ciidamada amniga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa xabsiga dhigay madaxda shirkadaha duulimaadyada oo shir uga socday hoteelka Dekale oo madaarka Muqdisho ku dhex yaala. Xubnaha xabsiga la dhigay ayaa shiray sida ay ka yeeli lahaayeen is afgaran waaso kala dhex galay iyaga iyo wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Amarka lagu xiray madaxda shirkadaha duulimaadyada waxaa bixiyay sida la sheegay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duran Axmed Faarax. Qaar ka mid ah madaxda shirkadaha duulimaadyada sameeyay ayaa ku dhaleeceeyay wasiir Duran inuu xubnaha qaar shirkado diyaaradeed uu uga eexday ayna cabashadaasi u jeediyeen balse uu iska indha tiray. Calan sida meediya ayaa heshay magacyada shirkadaha duulimaadyada ee mas-uuliyiintooda la xiray waxaana ay kala yihiin Kow Halla Airlines, Bram Airline, Blue Sky, Daruro Airline, Hayat Airline, Falay National. Saameyn badan kuma uusan yeelan hanaankii shaqo ee madaarka diyaaradaha Muqdisho buuqaasi dhacay inkastoo hadda la isku dayayo in xal laga gaaro khilaafkaasi. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa maamulkiisa gacanta ku haya shirkadda Fafori ee Turkiga ah isla markaasina waxay sheegeen in jawiga uu degan yahay. Sanadkii lasoo dhaafay bishii Abriil ayaa qalalaaso ka dhex dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cad ee magaalada Muqdisho oo dhex maray. Shaqaalaha madaarka iyo ciidanka NISA ay burbur gaarsiiyay qaybta dadka fadhiistaan diyaaradaha sugayay iyagoo amniga wixii markaasi ka dambeeyay la adkeeyay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cad. Hase ahaatee waxaa laga cabsi qabay in tii oo kale ay dhacdo, sidoo kalena isbeddel ay ku keento duulimaadyada caalamiga ah isla markaasina aada waddamada kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, arrintani iminka waxaa ka hadlay wasiirka duulista. Dhinaca kale, wasiirka duulista hawada oo beeniyey inuu bixiyey amarka madaxda shirkadaha lagu xiray iyadoo isfaham waas oo kala dhex galay sida la sheegay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ee qaar ka mid ah madaxda shirkadaha duulimaadyada ayaa hadda waxaa la helay warar kale oo arrintaasi ka duwan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duran Axmed Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu beeniyey inuu isagu bixiyey amarka lagu xiray madaxda shirkadahaasi. Wasiir Duran ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar baraha bulshada ay faafiyeen isagoo sheegay in uu internetka ka arkay warkaasi. Madaxda shirkadaha duulimaadyada qaarkood ayaa lasoo tabiyey in shalay la xiray xilli shir ay ku lahaayeen hoteelka ku dhex yaala madaarka Aadan Cad isla markaasina xabsiga loo taxaabay. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Duran waa u beeniyey. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo laba arrin kala hadlay dowladda Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Dajire Larry Andre. Kulanka ayaa looga hadlay laba qodob oo kala ah doorka dowladda Mareykanka ee dedejinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya iyo la tacaalida caqabadaha ku hor gudban. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo door weyn ku leh dowlad dhiska Soomaaliya ayaa kulanka kadib bogaadiyay doorka Mareykanka ee arrimaha doorashooyinka. Waxaan kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaan isla soo qaadnay arrimaha doorashooyinka iyo muhiimadda taageerada dowladda Mareykanka ee soo kabashada Soomaaliya, ayuu yiri Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale, kulanka ayaa looga wada hadlay arrimaha istaraatiijiyadda labada dal iyo muhiimadda iskaashi ballaaran oo labada dowladood ka dhexeeyay sanadihii u dambeeyey, sida uu qoraalkiisa ku shaaciyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaan ugu mahad celinayaa garab istaagga dowladda Mareykanka u muujisay dalkeena xilliyadii adkaa, ayuu raaciyey qoraalkiisa. Kaalinta Mareykanka ee arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kor u kacday muddooyinkii u dambeeyey, wuxuuna Mareykanka hogaaminayaa gulufka ay reer galbeedku ku jiraan hubinta qabsoomidda doorasho nabdoon oo Soomaaliya ka dhacda. Si kastaba ha ahaatee, dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa weli ku dhegan doorashooyinka qaranka, maadaama garbahaaray ay weli ku dhiman tahay 16 kursi, waxaana ku dhegan qabiilkiisa iyo asiga. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.